مليون before فرق ويليام كوريو 5 مليون عايش markaas loo baahan dad waxay ku dhigi jireen liil bilaal wallahi reer waqooyiga qaar magacay masix jireen liil bilaal walaalkii wuxuu sharaftiisa ku soo cesho karaa inuu adiga soo agdhawaado iyo baahi ku soo laabto kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba ku soo dhawaada kanaalka xogta geeska intaanan muuqaalka gudagelin waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto isla markaasna aad gambalaalka yarka rukumato like na saarto muuqaalkan haddii aad la socoteen dagaalkii Shiina Culay iyo CK ama kii Wisby iyo CK ee baraha bulshada ka soo waxa bilowday mid u dhaxeeya King CK iyo Lil Balil kaasi oo salka ku haya heesa ay hore u wada qaadeen waxaanay si faan ahaan u adeegsanayaan fiyuuska heesaha si gaadheen Lil Balil oo sheekada ku horeeyay ayaa CK u sheegay isla markaasina ku carigsaday inuu soo qaato heesaan uu isagu la qaadin waa Lil Balil ama aanu sharmo boy la qaadin oo 1 milyan kor u dhaaftay balse Lil Balil oo loo soo jawaabay isla markaasina CK uu sheegay inuu yahay qof magaciisa la baabiyo aan ahayn qof jira ayaa ay ka gaadhay isla markaasina Lil Balil baraha bulshada ku soo karbaashay haddaba labada nin ayaa ah laba nin oo isku shaqaa isla markaasina fanka ku wada jira inkastoo uu Lil Balil qaado heesa raaba haddana CK ayaan ka yaraysanin oo isna qaada heesa raaba kuwaas oo wada qaaday ilaa 3 heesood oo ay labadoodu ku wada jiraan isla markaasina ay markaasi saaxiib haayeen balse ay hadda kala go'een oo uu midna joogo Jarmal midna Austria gaar ahaan Vienna iyo Berlin inkastoo Lil Balil ayaa si jees u yiri igu kaale Berlin aan ku baro sida heesaha loo sameeyo si uusan Shiina Culay reaction waliga kaaga bixin aniga igu kaale Berlin aniga ayaa ku caawin doona CK oo arintaasi ka cadhaysan ayaa bartiisa Instagram-ka ugu jawaabay Lil Balil isagoo aad u caayis markaasina sheegay inuusan ahayn qof jiraba daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeeni maanta waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto isla markaasina aad like tayarka dhac ku siiso gambaleelkana rukumato salaam